kulan ay isugu yimaadeen xubno ka kala socday wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana soo agaasintay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Muddada uu socdo kulanka ayaa waxaa looga arrisan doonaa qorshaha hirgelinta istaraatiijiyadda nidaamka caafimaad ee Soomaaliya. Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay kulanka, waxa uuna faahfaahiyay waxyaabaha shirkan looga hadli doono inta uu socdo. Qorshaha guud ee istaraatiijiyadda guud ee qarankuna waxay haga u noqon doontaa siyaasaddaas hoose ee dowlad goboleedyadu ay fulin doonaan insha Allahu Tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Fawzia Abikar Nuur oo juhdi iyo waqti badan gelisay runtii in dalkeennu uu yeesho adeeg caafimaad oo bulshada wax u tari kara. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa shirka furay, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka uu faray inay dejiyaan qorshaha hirgelinta istaraatiijiyadda nidaamka caafimaad ee Soomaaliya. Duwinayay noo tahay in maanta shirka istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku tashanayaan magaalada Baydhabo. Farxad weyn ayay noo tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan. Waxaan rajaynaa in la isku fahmo qorshaha iyo istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka federaalka waddo isiidid, maadaama ay joogaan ogaasimayaashii policy and planning ee wasaaradda qorshaha ee wasaaradaha dowlad goboleedyadu in isteed walba fikirkiisa iyo taladiisa ku darsado. Munaa Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.